حلي كلا جور بهيد حلي هاي دورشوا هاي قبل هاي دت كده يسكو قبل هاي بهيد حلي هاي الصومالية وده هذا الله قسم يا هاي طلب إنه الصومال لا لا يداه هل كي نمر إنه ولا كده أختي سيرايو ما أنت نسق حتى نمرنا وارموسو أنا كو هل كي نلقي يجي بوتي بوتي كهجو بهنينه ومد الصومالي لان يهر جيسا ما أنت واحد كوه هذا هر جيسي رح بدسكو قاطه ومد الصومال لان سيريا يوكل بتبادل هاي كشقة نبا waxa la yiri nin amhaara ba yiri gibir keen markaas waligina gibir lama weydiin markaas warninku muxuu ila weydiinaya qol ay uga turjumtay sadi waxa la yiri ashuur suudii ordalka ma amhaara la imsay nagaale sadi inagaale suudii waxa tiraahda dhagtaada feerkaaga dhagta gali markaas suuash macquul miyuu maraya suudii sidaas aanu noo marayn hadalku muuse waxa leeyahay dal iyo dad mideysan baa lagu dhiibay kala barbaan kaga sugnahay haddana wali waan sii geejinaya wax aqliga bini aadanka mari kara maaha dal iyo dad baa lagu dhiibaa laga helo horta iyada anaga ninkana weydiista ee walaalnimo nagu weydiisto maan wax siinayna ninkii yidhaah dagaal baan ku doonayaayow waxba heli maysid waxba heli maysid muwaadiniin baanu nahay intiinaas wada muwaadin baa tihiin anugu ilaa sanamti baan ahaa waagii baryaba waxbaa dhacaa maalmaha wadanka oo dhan laga qabsanayo galin kara waxaan kula talin lahaa haddaan aragtideeda ka dhiibtay shirka Jabuuti ka dhacay madaxweynaha Soomaaliland wixii halkaa kaga wada hadashay dadka u sheegin waayo wax ka muhiimsanba dadka uma jeegin wixii ciidankeenni ku burburay goojacade fadhiiba dadka looma sheegin qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan soo arkaan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen wada hadalkana waxay iniga weyn danta waddankeenna gudihiisa ka soconaya in aynu meel iska dhigno oo aynu dadka wada nala nool dadka ina nool iyo dadkeennuba ay ahaadaan uliya diirkeed shirka Jabuuti la sheegayo anu wax munaasaba ka filimaayo Soomaaliland maanta waxa ka yaala Jabuuti buu tagayo madaxweynaha halka yar cararayo suuqu dhex lugeeyayo wax xal ka noqonaya ma aha Soomaaliland carqalad weyn baa ka jirta Soomaaliland barigii uu ina daayay waynu ognahay waxaynu ku murmaynaa maanta halka taagay baa ciidankeenni jabka gaaray waynu ognay Soomaaliland halkay taagan tahay waynu ognay Muuse halka Soomaaliland dhiga waynu ognay waa markaynu iska dhigno qoliyo waxa oo aanu xitaa taageero mucaarid iyo waxa aan laga hadalayo muxaafid iyo waxa dal baynu Soomaaliland la yiraahdo halkaynu marayna waa la garay waqtigii siiraayo maantana sagxadaynu marayna war Muuse anagu halkaynu lugeeyay iyo Jabuuti buu tagay kaaga baahnine ummadda Soomaaliland iyo Hargeysa maanta waxa ku hadhay Hargeysa inay xabad isku qaadato ummadda Soomaaliland sidii ay u kala badbaadi lahayd ka shaqee waayo waad dhamaysatay shantaadii sano laba sano oo muran ku jiraa lagu kordhiyay labadii sanana maanta halka joogta waan arkaynaa sanadka hadda doorasho ugu diyaar garoobi weydo waxaad sugtaa waxa weeyi waa dhibaato dhibaatadaasi adiga kugu dhicimayso kale waad carar iyo Jabuuti waa tagay laakiinse shacabka Hargeysa qolo kastaba ha noqdaane ama Soomaaliland bay ku dhacaysaa ilaahay kheyrka ha ku waafajiyo doorashona waddanka inaad ka qabataan la doonayaa madaxweyne anagu kuma necbin kumana jeclin laakiinse xilka waxaad ka qabato dee taariikhda qori doonta shan ilaa tirkii waa la garanayaa wixii dhacay jabkii dhacay waa cidna laguma xitaa cid loo soo qabtay ma jirto ama askari ha noqdo ama ha noqdo madax cid loo soo qabtay ma jirto madaxweyne ilaahay kheyrka ku waafajiyo ku ducayna waxaad maraysaa halkii ugu darnayd sababtoo ah haddaad maanta doorasho qabato waynu kala badbaadi haddaad doorasho qabo weydana halka joogta wallahi laguugu maraya wallahi magacayga Baarjeex baa la yiraahdaa dhalinyarada halabuurka ee gobolka Togdheer baan ka mid ahay Soomaaliland ee shirka haddaan ka hadlo saddex madaxweynaha kulmay dee waxaan leeyahay madaxweynayaasha kulmay kulankiinii hore waxyaalihii ka soo bixi jiray wax bedela oo mira dhali ha ka soo baxo yaa wax Soomaaliyana u cuntama Soomaaliyana u cuntama Jabuutina wax ku tara ummadda Soomaaliyeedna wax ku tara ha ka soo baxdo Muusena waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii lagu dhiibay isagoo midaysan oo nabadgelyaha laga helo kala barbaad kaga sugantay maanta isagoo nabadgelyaha midaysan ha laga helo nin baa waxa la yiri nin amhaara baa yiri gibir keen markaas weligiina gibir lama weydiin markaas warninku muxuu ila weydiinayaa qol ay uga turjumtay sadi waxa la yiri ashuur sidii ordalka ma amhaara la imsay nagaale sadi inagaale sidii waxa tiraahda dhagtaada feerkaaga dhagta gali markaas suuash macquul miyuu maraya sidii sidaas aanu noo marayn hadalku muuse waxaan leeyahay dal iyo dad mideysan baa lagu dhiibay
kalabar baan kaga sugnahay hadana wali waan sii geejinaya wax aqliga bini aadanka mari kara ma dal iyo dad baa lagu dhiibaa laga helo fartayada anaga ninkana weydiista ee walaalnimo nagu weydiistu maan wax siinayna ninkii ilaa dagaal baan ku doonayaayo waxba heli maysid waxba heli maysid muwaadiniin baanu nahay intiinaas wada muwaadin baa tihiin anigu ilaa sanamti baan ahaa waagii baryaba waxbaa dhaca maalmaha waddanku o dhan laga qabsanayo galinka maalinta dambena helaynaa anagu maalinna waa qayrkaa maalinna waa adiga haddaad tiraa dagaal walbaan anuu faa'iido de macquul maaha waxa weeye haddaad cidis haysaan ama adaa laguladgaya ama adaa wax la dgaya taasi weligeed bay soo jirtay waxa weeye wax laysku canaantana maaha waxa weeyaan maxaan ku idhaa laascanoodna waa dad soomaalilaana dad soomaalilaana oo walaaladeena weeye laascanood wadahadallada soomaalilan iyo soomaaliyana waa muqadis waa in laga wada hadlaa waa inay nimankaa soomaaliya soomaalilan iyo soomaali aynu kala nahaye halkaa ay naga maraan waxba isuguma keen jiraan waxaanu taabacsannahay soomaalilan jiritaankeedaanu taabacsannahay waanu difaacaynaa haddii alamo cidda ku soo duushay laascanood waa lagu soo duuliyay soomaalilanba dadkaa reer laascanood waa dad walaaladeena waanu jecellahay xilli kala guur bay ahayd xilli ay doorasho ay qaban lahayd ay dadkeedii isku qaban lahayd bay ahayd ee xilli ay soomaaliya wadahadal la gashamay ahayn soomaaliya lix sano wadahadal la gelaynay qodobada soo saarteen wax lagu dhaqmay maaha dee iminka garan maayo meesha lagaga dhaqmayo sanadkii u dambeeyey wadahadalka soomaaliya laga qaatay waxaan leeyahay dhalinyarta la hadlay anugu dhalinyarta war caqligiinu ha shaqeeyo qabyaaladda laga baxo dalkeennaan horumarna baa odhan laha anugu waad aragtaan dadkeennii waaweynaa se u wada dhaqmayaan iyo se u wada fikirayaan waxaan u baahanay in qabyaaladda laga baxo laga faa'iidaysto dalka la horumariyo dowladdan waxaan ku cambaaraynayaa waa xilli aad doorasho qaban lahaydeen waa xilli aad dadkiinnii sool ku go'ay iyo dadkiinna dagaalku dhex yaalla aad isku soo qaban lahaydeen ee xilli aad soomaaliya la geli lahaydeen maa soomaalilan waxay ahayd lixdan sano inay iska iibiso maraykan iyo ingiriisiya si loo ictiraafo in soomaaliya lagu noqnoqdo wax ay soo kordhinaysaa ma jirto waxaan leeyahay niyo dhallinyartuna ha guulaysatoba meel kastay joogaan wadahadallada si fiican u wada si aynu dee u kala tagno waayo in badan baynu isku xidhannahay oo waynu isku dhiganna wixii nin iyaga inaga wada qaatay hadday hawadii tahay iyo hadday hay-adihii caalamiga waxay bixinayeenba marka dowladdeenna waxaan leeyahay wadahadallada wada maxaan ku idhahdaayey dee wixii nin inooga soo qaado ila inagu dal madax bannaan baynu nahay maxay nagu dhejiyey tan soomaaliyadaasun baa la hayaay maynaan 1999 ka soo goyn maxayna daba dhigay inaga soo gooyan lay anu madaxa soomaalilan dee bulshadu way dheg taagaysaa wuxuu dheg taagayaa wadahadalihii soo baxay maxay ahaayeen qodobayna soo saarteen waxaa ka horreeyay wixii lagu wadahadlay la sheego waxaan leenahay bulshadu waxaan leenahay madaxda waxaan leenahay bulshadu way dheg taagaysaaye ha loo sheego lixii soo baxay midna waxaan leeyahay bulshada oo social media waxaa ku badan brobagando la leeyahay soomaaliya nagala yibi waddanka madaxweyne dooranay madaxweyne dooranay waa madaxweynaha iyo fulintiisa marka waxbala ma yibine dee social media waxa ku badan waxbaa la yibiyey bulshadana madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne ka saar baasha waxaan dee loga hadlayo dadka usheeg bulshadana waxaan leeyahay cabdiqays baa wuxuu yidhi inkastoo garaadiyo geesiyaha qodan goobta ka doodeen hadalkoodii waxa gaday waxmagaratadii iyo dareeyaasha saxbi garaaceen dad saxbi inaan garaacin inaan madaxda caayin horta waxaan leenahay madaxda baliidikun wax sheega markii aynu calankii qaadanay waynu la lulnay dee tira dagaal iyo hal gandheer baynu galay 200 sannadood kadib markuu fursada timid waxay si sidan ka ballaadhan in mucaaradka lagu daro in labada aqal baarlamaan lagu daro in madaxa dhaqanka lagu daro in aqoon-yahanka lagu daro in la ballaadhiyo saaxadda wadahadalka soomaalilan iyo soomaaliya si aanay mar labaad u dhicin tiisalay koo dhacday marka anu waxaan usoo jeedin lahaa xukuumaddu si fudud oo sibiqa inay arrimahan ku geliso ta labaad waxa taalla dalkeennii wasaaradda arrimihii gudihiibaaba holcaya bari dagaalba ka soo in xaaladda gudaheenna aynu xasilino oo marka aynu dalkeenna xasilino aynu dal kaliya soomaaliya aynu wax la qaadanno ta labaad waxaan leeyahay qodobadii heshiiska waxaa la leeyahay qodobo qarsoon baa jira dadka ha loo soo wada bandhigo waxaan kula talin lahaa haddana aragtideeda ka dhiibta shirka jabuuti ka dhacay madaxweynaha soomaalilan wixii halkaa kaga wada hadasheen dadka ha u sheegin waayo wax ka muhiimsanba dadka umaad sheegin wixii ciidankeennii ku burburay goojacade fadhiiba dadka looma sheegin iyo sifuhu burburay iyo suu burburay toona
marka wasiir fiqi oo bari hore hore ay isaga diideen oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ku sheegteen la kulankiisa iyo Xasan Sheekh waxba sheegi maayo caasho Ismaaciiliin sameeyay farmaajo ka sii horeeyo dawladnimada kaga wanaagsanaba wada kulanteen marka waxba ha noo sheegin madaxweyne dadka ka qari ki ka muhiimsanaa arrimaha gudaha ahaa ciidankeena ku burburiba looma sheegin marka xaal masuulkaasina ku wadaynaaye madaxweynuhu xaqna warkaas ku hay Soomaalina say u dhantay inaga haday u nahay oo maamul yar samaysanay laakiin aan dee maamul atrafiya inaanahay iyo Soomaali oo ka baxay haday wada hadlaan iyo wanaag kooda hadlaan waxa ay ku heshiyeen heshiis waxa isla gartaan umad isla gartaan wanaag barto arka waayo umad safraaruqday iyo umad si tagto wada tashatay umad oo tashata ayaa loo baahay maantana adduunyada dagaalaha ka socda gaaliya islaam baa loo kala baxaya bacdama laakiin Soomaali inay deg wanaagsanaato heshiiso ay wanaag ay maamul waxa yeelato way fiicantay boqolkiiba boqol waa rajeyna laakiin waxa ka horeysa dadku markay wada hadasho iyo wax la dhiganayo qoraalka hore in si fiican loo heshiiyo oo wixii qaldaadii hore baxay laga saaro wixii dambe lagu heshiinayana wax la beelo wada dhigto marka dadka wanaagsan iyo wanaag ayuunba wax tara xumaantuna dadku unbay xumaysa wada hadalka hore iyo wixii la kala qoray iyo wixii lagu heshiinayo hal iska hubsado hal wanaajiyo oo laba dadhicba wuxuu cuntaba halugu heshiiyo il dhowr iyo toban sanadood waxaynu maqlaynoon Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya aanu waxaan oran lahaa haddii la wada hadlayo ma aha in markasta wada hadalka la dhoofiyo dalal kale lagu soo wada hadlo waa in lagu soo dhawaado toos lagu wada hadlo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa mar kulamo la qabanayo waa in kulankii laga wada hadlayo Soomaaliland iyo Soomaaliya ka wada hadliyeen marna Hargeysa lagu qabto marna Muqdisho maxaa loo dhoofinaya markasta wada hadalka loo dhoofinaya hal la soo gaabiyo haddii masiir laga wada hadlayo labada caasimadood lagu wada hadlo ilada Soomaaliyeen aanu isfahminna salaam aleekum Soomaaliyeen iyo Soomaali deen 96 kibis ku darsadeen markii dambana dhig baa lagu soo celiyay wada hadaladan maanta ma xuma markan ay laga eego laba wasiir baa labada waraaqo islaafsan markan ay laga eego ma xuma wasiirka daaxiliga iyo wasiirkii Soomaaliyeen daaxiliga laakiin waxa ku fiican tahay in inta laga sii badiyo oo wada hadalku ka sii adkaado maadaama laba wasiir waraaqo islaafsadeen madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dal dhan baa lagu dhiibay Soomaaliland markii lagu dhiibay Axmed Siilaan iyo ku wareejinayay waxa la doonayaa in wixii ka dhacay 22kii August wixii dhacay inaad keento guddi iyo xabal la qarine ciidamadii Soomaaliland sida ay wax ku noqdeen iyo sida arrimuhu noqdeen aad keento adigana kursigaagu wuxuu ku xidhan yahay doorashadu waxay ku xulan tahay sida aad arrintaasiga biyaamise meel isaga dhigto ayay kursigaaga iyo madaxtinimada dambe iyo xisbiga kulmiye ayuu soo noqday ay ku xulan tahay midda labaad waxaa laga doonayaa inaad doorashada qabto aanad ka warwareegin kursigu waa meerto maalinba qof baa haynaya maalinba xisbi baa haynaya maalinba madaxweynihii allow gartaa baa haynaya waa inaad taana aad maxay hadoonay ka dhiibataa maxay hadoonay aragtaad oo aad doorashada u haysaa Rabila Axmed Diriye CBA TV Hargeysa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121